wasaaradda waxbarashada kenya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare dalkaas askal macogu wasiirka waxbarashada kenya ayaa ku dhawaaqay natiijada tirada ardayda oo ka badan siddeed boqol iyo koob iyo sideetan kun oo arday kuwaas oo u fadhiistay imtixaanaadka dugsiga sare ee sanadkii labo kun labyo labaatan warbixinta imtixaanaadka oo uu ku saxeexnaa madaxa guddiga imtixaanaadka ee kenya ayaa lala wadaagay madaxweynaha kenya william ruto ka hor intaan lagu dhawaaqin natiijada guud ee imtixaanaadka dalkaasi ayaa muujinaysa inay tahay mid hooseysa iyadoo kala badh wax ka badan ay ardaydu keeneen natiijo ka hooseysa boqol kiiba konton tira dhan afar boqol iyo sagaashan kun oo arday oo u dhigantaa boqolkiiba shan iyo konton natiijadii guud ee u fadhiisata imtixaanaadka ayaa keenay celcelis ahaan darajada dipalas amaba qiima u dhigmaa shan iyo afartan boqolkiiba iye in kasii hooseysa dhinaca kale boqol iyo saddex iyo toddobaatan kun oo arday ayaa keenay darajada c oo ah darajada loo ogol yahay ardayda gelaysa jaamacadaha dalkaasi dhinaca kale boqol iyo saddex iyo toddobaatan kun oo arday ayaa keenay darajada c balas oo ah darajada loo ogol yahay ardayda gelaysa jaamacadaha dowladda ee dalkaasi iyadoo kun iyo boqol iyo lix iyo afartan arday oo keliyahyna ay keeneen darajada ugu sareysa ee celcelis ahaan ah darajada ee natiijadii sanadkani ayaa ah mid su-aalo badan la yska weydiiyey sababta ku dhacday in in ka badan boqolkiiba shan iyo soddon tiradii guud a imtixaanaadka u fadhiisatay ay ardaydaasi keenaan natiijo aan arday kasta iyo waalidkiisbaanay jeclaysan khadiir kowdhime wararka lantafka soomaaliga ee c b a t v